hal sano iyo bar kadib waa markii ugu horeysay oo mas'uul ka socday Jubaland si weyn loogu soo dhaweeyo magaalada Garbahaare ee xarunta uu gobolka Gedo boqolaal ka mid ah bulshada rayidka oo ay weelinayaan odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaare si ay u soo dhaweeyaan gudoomiyihii hore ee magaalada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe oo markii dawladda Soomaaliya ay la wareegtay awoodda maamulka Gedo laga masaafuriyay magaaladii uu gudoomiyaha ka ahaa waxa uuna muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay magaalada boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garbahaare oo isugu jira ururada bulshada rayidka waxa uuna salaan la dhex qaaday bulshadan oo safaf dhaadheer ugu jiray soo dhaweyntiisa gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo macallimow oo goobta ka hadlay ayaa kelmado soo dhaweyna ka soo jeediyay dhalinyarada odayaasha gabdhaha qiimaha badan oo saaki siday qoraxdu u istaageen ilaa waqtigan taagan markii saddexda waxaan u mahadcelinaa gudoomiyaha degmada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe oo muddo dheer ka maqnaa degmada Garbahaare maantana aanan ladiin sheegaynin waxqabadkiisa aanan ladiin sheegaynin raggii doolo uu ka soo halgamay ahaa ilaa waqtiga hadda aan isla joogna oo ogtihiin ilaa 10 sano ama 11 sano inay tahay filaya halgan dheer ku jiri hal sanana ka maqnaa halkan waxyaabaha uu ku maqnaan hadda aan ladiin sheegayn oo isla ogtihiin yaan ku soo dhaweynay garoonkan maxaan ku rahdaa Garbahaare runtii waa nin aada loo jecel yahay waa aragtaan shacabka maanta siday isugu soo baxeen haddaana la jeclayn hadday guriga lagaa soo dhaqaaqeen aad gudoomiyihii hore ee magaalada Garbahaare Iimaan Cadow Kaarshe ayaa marka hore u mahadceliyay bulshadii soo dhaweynta u samaysay isagoo goobta ka sheegay inuu iska cafiyay cid walba oo xarigiisa door ku lahayd ilaahay ayaa mahad iska leh ka sokow waxaan u mahadcelinayaa bulsho weynta ku nool degmada tan Garbahaare qaybaheeda kala gedisan iyo soo dhaweynta ballaaran oo kalgacaltooyada leh oo aad ugu munaasibteen maanta oo aad ugu soo dhaweyseen degmada Garbahaare waa idinkaga mahadcelinayaa magac walba iyo mansab walba dhammaantiin magaciinnu waa bulshada ku nool degmada Garbahaare hadday tahay maamulka gobolka Gedo hadday tahay saraakiisha ciidamada hadday tahay odayaasha dhaqanka hadday tahay dhalinyaradii aqoonyahanka ahayd hadday tahay gabdhaheenni qaaliga ahaa oo marwooyinka ahaa waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan ka maqnaa oo aad ogtihiin magaaladan muddo sanad iyo bar ah haddana ilaahay baa ku mahadsan oo waan soo noqday waan imid sababihii aan ku maqnaayo baadi goobka siyaasadeed oo dowladda federaalka ah ay isku baadi doonaysay un baan ku maqnaa ilaahaygii iga soo celiyey haddana maarta ay nabadda igu keenay baan ugu mahadcelinayaa idinka fadligiinna iyo jacaylkiinna iyo soo dhaweyntiinna ballaaran oo aan arkay awgeedna cid walba oo aan wax ka tabanayay oo barnaamijka ku saabsanayd cafiya masaamax wey waan cafiya xaqiiqa xaqiiqa cafiya wey cid aan maanta u dabagelayna ma jirto taa markaan ka gudubno maanta waxaa loo joogaa doorasho 16 kursi doorashaa loo joogaa marka khasaarahaagu waa macalinkaaga la yiri waxyaabaha maalin walba ujeeddada qofeed ah danta guudna baabi'inaya oo ay ugu horreyso doorashadu inay qabsoonto inaan mid ka ahaano fariintaasaan gaarsiinayaa dadka reer Garbahaare ee qodobka labaad waxa weeyo horey baan u soo mariyay carabka aniga halkan waxaa la iga xiray 12kii bishii 8aad 2020kii sababta la ii xiray dowladda ahayd wixii ii xiray ciidamadeeda ii soo dirtay iyo saraakiisheeda sababta la ii xiray waxay ahayd baadi doon siyaasadeed oo ay doonayso dad waxyi aad moodo in oo maaratay ay yihiin sidii waxyigii oo kale u sheega meesha abshirta lagu gaarahayo ayagu u sheega dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya oo fiicana ahaayo sidaan ogaa loo doortay haddana waxyaabaha eemaha iyo sheegta iyagoo raadinaya dana ayaga u gaar ah sheegta magac bulshada ay ku matalaan sheegta bulshadu waxaysan ka raalli lahayn oon horey u marinayna ka hadla maalin walba yaa jira
waan maqalnaa waan maqalnaa waan maqalnaa halkaanay joogaan inagoo kala wey waxay yidhaahdaan waxbaan baadi goobayna waxay yidhaahdaan doorashada looma dhamma haddii doodaa lagu jirina waxa aan dib ugu dhacayno oo badan baa imaanaya ciddii marka qabtaa tabasho qabta garbahaar reeyiisan ku aargoosanin dhexdeeda iyosan kuraasteeda maarta madax furasho u qabsanin haadeeno midowga musharixiinta ha ku biiraano ha ku biiraano golaha wadatashiga qaranka iyo meelaha ay ka jiraan doodahaasu iyo xafiisyadeeda ha aadaano garbahaar reeyiisan madax furasho waa diidnay taas looma haysan doono garbahaar rey madax furasho cidna uma haysanayso garbahaar rey dadkeedu waa kuwaan waxay u baahan yihiin nabadgelyadooda kor usoo kacda waxay u baahan yihiin waxbarashadooda kor loo soo qaado waxay u baahan yihiin caafimaadkooda kor loo soo qaado waxay u baahan yihiin biyo in loo sameeyo waxay u baahan yihiin doorashadu inay u qabsoonto dadka garbaare intaasay u baahan yihiin uma baahna maanta qof inuu isku soo saaro oo isku dheereeyo intuu ayaa korkooda ku istaago lama yeeli doono taas saasaan leenahay aad mawliid jaamac faarax mawliid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaarey ee xarunta gobolka gedo si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.